Faafahino dheeraad ayaa waxa uu ka soo baxay qasaarihii ka dhashay gaari walxa qarxa laga soo buuxiyay oo ka dhacay isgooska taleex ee magaalada Muqdisho. Wariyeena Maryama Xuseen Jibriil ayaa warbixintan inoo haysa. Qarxan oo ahaa nooca gawaarida lagu xiro ayaan la ogeyn qofka saarnaa gaariga qarxay. Markii uu qarax dhacay kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamada booliska Soomaaliya iyo shaqaalaha dabdamiska gobolka Banaadir kuwaasi oo daminayay dab u dhaliyay gaarigii qarxay oo ku fiday gawaari hor socotay. Gaariga qarxay ayaa booliska Soomaaliya wali waxa aysan shaacin qofka gaariga qaraxa lagu xiray iyo wuxuu u ahaa. Dad goob joogayaal ah oo goobta ku sugnaa ayaana la hadlay waxayna inoo sheegeen waxyaabihii ay arkeen. Oo qarxay ayaa soo dul istaagay oo gubanayay. Halka uu qarax ku dhacay waa lambar 4 ay qasaaray nafeed oo hadda meesha wax ku soo gaaray dadka laba qofood way ay leeyihiin qof waa dhintay qofna waa dhaawacmay ay leeyeen laakiin aniga gaariga ma soo dul istaagin gaariga oo gubanaya ayaan imaaday kabacdina waa ii suurageli weysay inaan gaariga dadka ku dhex jiro aan arko laakiin waxaan hubaa inuu gaariga meesha uu ku qarxay meeshana dadka ay wax ku gaareen aniga dhig waxay qabteen gaariga oo gubanaya qaraxani ayaa wuxuu ka dhacay isgooyska taleex wuxuu una saameeyay isku socodka gaadiidka dadka ganacsiga iyo waliba shaqooyinkii ka socday wadadaani sidoo kale qaraxani ayaa wuxuu saameen ballaaran u geystay gawaari hor socotay oo ay saarnaayeen dad shacab ah Maryam Xuseen Jibriil SomNews TV magaalada Muqdisho